golaha deegaanka degmada Borama ayaa kulan ay saaka ku qabteen xarunta dowladda hoose ayaa waxaa looga hadlay qorshaha la tashiga bulshada iyo sidoo kale odoroska miisaaniyadda sanadka 2022 taasi oo ay shalay ansixiyeen golaha deegaanka degmada Borama. Sidoo kale waxaa bulshada looga soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay muddadii koobnida ay joogeen golaha deegaanka cusub ee degmada Borama. Dhanka kale kulanka oo saaka ka dhacay dowladda hoose ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Borama xubna ka tirsan golaha deegaanka, xogayaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Sidoo kale waxaa kulankaasi kasoo qayb galay guddiye ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin guddiyada xaafadaha Borama iyo guddiye ka socday magaalooyinka Boon iyo magaalo Cadda. Hadallo kooban oo halkaasi laga jeediyey ayaa waxa u dhaceen sidatan. Waxaa loo baahan yahay in cidda wax qabanaysa iyo cidda waxan loo qabanayaa ay isku xidhan yihiin. Idinkuna waxaa tihiin kuwii isku xidhaya dadweynaha, maadaama aad tihiin guddiyadii xaafadaha iyo dhallinyaradii iyo dadweynaha isugu jirtaan. Waxaan idiin soo bandhigi doonaa qorshihii iyo miisaaniyaddii halkan shalay tooban xildhibaanadu ku ansixiyeen. Wixii qorshaha ee sanadkan soo socda 2022 ee dowladda hoose iyo JBLG oo isla jira iyo weliba kabka ay dowladda dhexe ku darto, wixii lagu mashaariicdii lagu hirgelin lahaa iyo budgetka in laydiin sheego miisaaniyaddii 2022-ka lagu shaqaynayay, miisaaniyaddan waxay ka badan tahay 80% in ku dhow oo halkay ka ahayd tii hore 20 bilyan. Maanta miisaaniyadda golaha deegaanku ansixiyay waxa weeyaan 70 bilyan weeyaan. Marka miisaaniyaddu waxaan korodhay 80%. Kolley waxaana muhiimadda aan siinay qaybta mashaariicda oo qaybta kharashaadka ku baxaya way ka yar yihiin qaybta mashaariicda aan ugu talagalnay, waa 50% ka badan halka aan ugu talagalnay 30%. 25%-na shaqaalaha mushaharkooga, 30%-na operationka aan ugu talagalnay amase howlwadida kharashaadka loogu talagalay. Saa darteed waxaan maanta idiin soo bandhigaynaa bulshaduna inay ogaato aan doonaynaa mashaariicdaasi qaybaha ay kala yihiin iyo meelaha laga fulinayo iyo kharashka ku baxaya, si hadhow toola ay u timaado bulshadu inay la xisaabtami karto wixii la sheegay, maxaa ka fulay, maxaan ka fulin, sabab bay u fuli waayeen ay noqoto wax cad oo laysla ogyahay wasaaradda arrimaha gudaha annaga iyo idinka oo bulshadiiya. Insha allahu waxaana rajaynaynaa waxyaabaha aan ballan qaadnay inay fulaan, waayo miisaaniyadda waxaan ku salaynay muddadii 3 bilood ee joognay kharashaadkii soo baxay markii aan yaraynay kharashka isticmaalkiisii waxay noqotay inaan ku talageli karno in miisaaniyadda halkaa la gaadhsiin karo. Muddadan joognaana 3 bilood nooma buuxsamin. Waxyaabaha kale mashaariicda noo qabsoomay waxaa ka mid a inaanu samaynay meeshii dhiigga lagu kaydinayo dhakhtarka ka dhisnay, godkii qashinka oon wax badan ka qabannay baa ka mid a, garoonkii kubadda cagta oo duunsanaa baanu dib u dhisnay. Mashaariic noocaasa oo iminka halkan oo duunsanay laftarkeyga xarunta dowladda hoose waan iyadana dib baan u dhisnay. Markaa muddo 3 bilood markaan isqiimaynay awooddayadii waxaan isleenahay intaa iyo in ka badanba waad qaban kartaan haddii ilaahay idhaahdo. Markaa insha allah waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda mashaariicda dowladda hoose qorshaysay oo ah in ku dhow 18 mashruuc inay ka fulaan haddii ilaahay idhaah degmada Borama. Markaa waxaan ku soo koobaynaa, waxaan dadaal baan ku jirnaa, aan doonaynaa inaan degmada ku horumarino. Lacagta cashuurtana waxaan rabnaa in ummadda loo xisaab celiyo, loo sheego wixii ay bixiyeen iyo waxa lagu qabanayo. Wixii durba waad noo bandhigteen 3 bilood, waxaan ku faraxnay inaad deyntii iska bixiseen, alxamdulilaah. Waxaanu ku faraxnay inaad mashuuriyo dhanna doorsiiseen ood soo dhigteen. Horta waa ilaahay mahadi, Allah ina barakeeyo. Wax kasta barakada ilaahay ayay wax ku meel maraane, Allah ina barakeeyo. Waxa weeyaan magaalada bilixdeedii baad noo sheegteen, waa alxamdulilah, wax lagu farxo. Horta maasha allah caleyk, si fiican baa waxu hagaajiseen idinkoo 3 bilood ula jooga. Qorshihiinana waxaan arkaynaa inuu qorsho sugan oo saxa yahay. Markaa ducaan baan ku daraynaa kolley annaga ka community ahaan, allaha barakeeyo, allaha inoo hirgeliyo, allaha jidkaad jeexaysaaneen magaalada ku wanaajinaysaan allaha inoo hirgeliyo. waxaa kaloo eegnaa halkaasi kaale mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland waxna ay ka marakaxeen. waxaan soo marnay degmooyin fara badan
waxaan doonayaa inaan idiin sheego boorama waa degmada keliya ee mashaariicda la present gareynayay oo maayarkeedu present gareeyay weeyaan taa xaqiiqda waa in la qabo dhammaanba degmooyinkaan soo marnay maayarku ugu badnaan uu furayay uu baxayay laakiin degmada keliya ee maaragtay mashaariicdii uu inoo soo jeediyey maayarkeedu tii u horreysay laakiin u dambaysay waa boorama weeyaan wasaaradda arrimaha guud ahaan annagu markhaatan ka nahay idinkuna si aad u ogaataan waxa idinkaga soo noqonaya cashuurta la ydinka qaado dowladnimadu waa dadka ayaa la ydinku soo bandhigayaa baahida kolley mar la waa cabdiqani maxamuud star t v boorama xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdegii xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhuu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kalaa current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee idahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega idahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4g oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4g ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group